faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid oo ka mid ah odayaasha ugu afka xun qabyaaladuna ay biyodhigatay ee beesha isaaq ayaa goordhoweyd waxa uu weerar ku qaaday hoyga ay degan yihiin odayaasha beelahae magaalada hargeysana ay ka degan yihiin oo aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada maamulka s n m ee somalilan ciidamo si toosa uga amarqaata faysal cali waraabe ayaa la sheegay in ay rasaas ila dhaceen hoyga ay hargeyse ka degan yihiin odayaasha dhaqanka beelaha wiye faysar ayaana u muuqda arrintan in ay kula socdaan xubno kale oo ka mida dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha isaaq maadaama aagga ay ku sugan yihiin odayaashan uu yahay aag aada loo ilaaliyo oo magaalada hargeysa ka tirsan meel aan sidaas uga fogayn madaxtooyada uu ku sugan yahay muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s n m oo dhowaan ka soo laabtay baadiye u u qaxay ayaa si toos ah loogu weeraray odayaashan dhaqanka faysal cali waraabe ayaa horay u caddaystay sida uu uga soo horjeedo odayaasha dhaqanka beelaha wiye in ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan waxauuna sheegay in odayaashan aysan ahayn kuwa xal rasmiya doonaya taas bedelkeed faysal cali waraabe ayaa waxa uu ku dooday in odayaashan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo dhibaatada deegaanka ka shaqaynaya isla markaana culayska ugu badan dul saaraya dhankaas iyo odayaasha dhaqanka beesha isaaq iyo siyaasiyiinta somalilan fl cali waraabe waxa uu sidoo kale weerar afka ah ku qaaday ninka lagu magacaabo ugaaska waa ugaaska guud ee beelaha mudlood oo hogaaminaya odayaasha tegay magaalada hargeysa ugaas maxamuudah cali ugaas waxaana si toos ah uu u sheegay in uu ka mid yahay dadka taageera maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya faysal cali waraabe ayaana waxa uu kol horaba caddaystay sida uusan raalli uga ahayn odayaashan caawa wixiy ka dambeeyey salaada cisho ama laba saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey ayaa la sheegay in rasaas goosgoos ah laga maqlay hoyga odayaashan ay ka deggan yihiin gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan xubna kusugan gudaha hargeysa ayaa warqabad t v u xaqiijiyey in faysal cali waraabe uo si toos ah u weeraray odayaashan beelahawiye ee kusugan gudaha magaalada hargeysa saraakiil ka tirsan ciidamada somalilan ayaa warbaahinta u sheegay in ay gacanta kudhigeen qaar ka mida raggii weeraray odayaasha dhaqanka beelaha wiye weerarkan ayaa sida warqabad t v ila deegaanka ah ay u xaqiijiyeen waxa uu bilowday abbaala labadii laba saa amad sideeda fiidnimo iyo daqiiqado ilaa shan daqiiqo ilaa toddoba daqiiqo waxaana mar qura la maqlay rasaas isqabsatay ool ku hoobanaysa guriga odayaashan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa faysal cali waraaba ka amar qaato oo ilaaladiisu ay ku jirto ayaana la sheegay inay ahaayeen ciidamada sida tooska ah u weeraray hoyga

maadaama madaxtooyada iyo gurigan ay isku dhow yihiin aadna daris u yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada somalilan ayaana kasoo gaaray odayaasha dhaqanka iyadoo la kala cayriyey kooxihii kala duwanaa ee taageerada ka helayey faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee uci waxaana halkaas lagu qabtay qaar kamida ciidamadii sida tooska ah u weeraray guriga odayaasha dhaqanka ee beelaha wi sidoo kale

قدوم يا حزب جم عارض كاه يوعدون الدنيا يجيب أهم بق إن النرش نافيع نكل لكم كعاب فيصل على ورابي قدوم يا حزب جم عارض كاه يوعد أيانا وح أوسيت وس أقطع جوان كم دم بيسا آه أو انو أه إن أقطع جوان كأقطع دم بيا لحريرة إن أجيب أهم بق أضيعشان فيه نافيع نقل كبيلاه ويا قحمنا ayaa waxa uu si toosa warqabad t v ugu xaqiijiyey in maalmaha nagu soo aadan ay kasoo carari doonaan magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan mid kamida dhaqanka ayaana warqabad t v waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay laba nin oo kamida kuw weeraray labadaa nin mid kamid ah ayay dhaqan ku sheegeen inuu kamid yahay ama u kamid ahaa xubnaha ilaaliya faysal cali waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid ninkan ayah waxa uu u sheegay ciidamada qabtay in uu si toosa u haystay amarka kama dambeysta ah ee faysal cali waraabe oo ah in gebi ahaanba odayaashan lasoo qaarijiyo noloshana la dhaafiyo ugu dambeyn waxaa goobta ka cararay intii badnayd ciidamadii faysal cali waraabe ee sida tooska u weeraray waxaana la sheegay in markii dambe ay intoodii badnayd tageen hoygiisa hoygiisa ayaana hadda waxa ka buuxa isla markaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa somalilan si gaara kuwa ilaalada madaxtooyada oo ah ciidamada keliya ee hadda ku haray gudaha magaalada hargeysa marka la eego in inta badan ciidamadii ay loo daaburay aanay ku baabi'een dhankaas iyo gobolka sool taas oo muujinaysa in gebi ahaanba aan si tinnaba loo ogolayn in meesha laga saaro wax walba oo la xidriira xaaladda deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ka jira او ذا ياشا لقن كو حي شيغنيني دوني يان يعني انت اللابع اللقا قادو علي ورابي واه قدوم يا حزبي قم عارد كاه يوعد ورقبة تي في او ذا ياشا او لها اللي او بيلاها شكي وين كمو تشين ان فيصل علي ورابي كلي جيس او سن قرشاها وذا بل سا اي تيران حمناك لا او ايقونا قرشاها ننكو ذا كان لقومك عابو فيصل علي ورابي أين الشيغين ان او دوني ينجبي اهم با او ذا او قارجيو او sababtu waxa ay tahay in uu ka caraysan yahay in in adeerkiis dhowaan lagu dilay dhankaas iyo gooja cadde oo uu doonayo in inta uu sheegay inuu kasoo aarsanayo ciidamo badanna oou diraya aaga gooja cadde si ay u duqeeyaan magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool uusan doonayn in wax wada hadal nabadgelyo iyo sidoo kale wada noolaanshiyo la gaaro faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee uci ayaana u muuqda hadda inuu qaadanayo go-aamo kala duwan iyo tillaabooyin oo si toosa bannaanka ugu soo dhigayo nacaybka uu uqabo beelaha hawiye dhowr jeer ayuuna si toosah u caayay beelaha hawiye madaxda beelaha hawiye iyo siyaasiyiintooda ayuu caayaa kuna sheegaa kuwa u shaqeeya beesha majeerteen waxa uu sidoo kale si weyn u caayaa dhaqankooda shirkii jaraa-ida ugu dambeysay ee uuku qabtay gudaha magaalada hargeysa waxa uu sheegay in beesha hawiye marnaba aysan isku dayi karin inay cid dhexdhexaadiso ama heshiisiiso waxuuna sheegay in deegaanadooda ay kasoo badin waayeen إسلام مركان الدجاجة ندو دل لو جبها هي هي هدي عده شيء سينا يا إن ستة وسأي وحوه شيء سيا وحاسدوا أو شيء جاي إن لو بها هي هي قاتان <applause> قوآن كم ضم وأي كوب بنين يا رجودة هم بهرجيسا سقو أجو باقي مسبي حنت ورقبة تي في أي أدوس وجود بنتونا شبك إزدبتشو جاي نظام كإسلام يعبها بيش إساقي بنان كأصوب بحية.